بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو محمد عبدولي، أنا هاي أوبريشن مانجر كاستان. وحيلي جو نجيب عبد القادر كم إذا هول ودينا دا أستان مدن كبدا سديت سنة سعود شقيني نجيب بشي هوري ياد عادي إن شقدي وأستان وهاي لقى جوجي أرنتاس كدب في العلم بدن دارسي كدب maanta aynu soo rogeshay inaan najiib wada kulanno kadibna aan ka wada hadalno wixii dhacay. Najiib, waxaan si guud uga wada hadalnay oo ka heshiinay islamarkaan aan raaligelin toosa siinay wixii gaf uu tabanaay oo dhacay, tabashadiisana si fiican uga wada hadalnay, si fiicanna waa xalinay. Waxaana ku heshiinay in sida ugu fiican oo ay dad soo wada shaqeeyeen ku kala tegi karaan aan ku wada kala tagno. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa ama iyadana raaligelin ka bixinaynaa in Maxamed Cabdi Muude iyadana uu gaf u geystay Najiib, taasna raaligelin maadaama mas-uuliyadda aan qaadanayno raaligelin aan ka bixinaynaa inagoo Najiib iyadana raaligelin ka siinay. Muude waxa uu tabiyana ay si shaqsiya yihiin. Marka Najiib, waxaan rajaynaynaa inaad naga aqbasho oo aad naga raalli ahaato wixii dadka wada shaqeeyo ayaa qaladka la gaaraa. Waa kaa qaatay boos, aad aa ubaasan tahay. Waa kuu mahadcelinayaa sida quruxda badan aa waqtiga qaaliga igu hortay iyo sida quruxda badan aa raaligelinta iigu siisa mar kale iyo mar kalena waa kaa qabaa. Carabi ilko isgaaro, waana la isgaaraa. Waxa ugu qurxoonna waxay tahay maadaama nin rag aa tahay meesha aa kasoo ceshtay, mar kasta oo aa raaligelin ka heshid in adigana aa noqotid nin rag ah oo qaato raaligelinta loo geystay oo loogu soo fadhiistay halkan. Boqolaal jeer waa kaaga qabaa, abaalna waa kaaga hayaa. Ta kale waxaa u mahadcelin lahaa shacabkii faraha badnaa, baraha bulshada, khaasatan soomaaliweyn meel kastay dunida ka joogto. Anigoo kala qaadaynin, kala jarjaraynin, saaxiibadii aragtidooda nala waraagay, ila wadaagay fikirkooda iigu hiiliyay, ayagana waxaa leeyahay aad ubaahsatihiin. Ugu dambeyn, tabashooyinkii waa la xaliyay kadib markii ay iga raaligeliyeen maamulka ugu sareeya Astaan. Aniguna raaligelintii waxaa noqday nin rag oo ku qanca oo qaata. Wax ka wanaagsan ma jirto in aa qaadatid marka wax lagu geysto dulmi ah, in dulmigaas lagaa raaligeliyo, lagaaga soo hido, adigana aa ku qanacdid. Astaanna waxaan leeyahay aad oo maadsantihiin. Had iyo jeer waa idinka qabaa raaligelinta ay sameyseen.